dalka Ethiopia ayaa loo aqoonsaday dalka saddexaad ee ugu xun isla markaana lagu xiro tiro badan oo saxafiyiin ah qaaradda Afrika sanadkii 2023 sida lagu sheegay warbixin ay dhawaan soo saareen gudiga difaaca saxafiyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo CPJ tirada saxafiyiinta Ethiopia ee la xiray ayaa kor u dhaaftay 8 xubnood taas oo hoosta ka xariiqday caqabadaha waaweyn ee wajahayaan saxafadda Ethiopia xariga saxafiyiinta Ethiopia ayaa sii kordhaysa inkasta oo la ansixiyay heshiiska nabadda ee Pretoria bishii November ee 2022 halkaas oo lagu soo gabagabeeyay dagaal 2 sano ka socday gudaha dalka Ethiopia inkasta oo ay si rasmi ah u joogsadeen dagaalada ka socda gobolka Tigreega ayaa haddana deegaano ka tirsan dalka Ethiopia waxa ka socda qalalaase gaar ahaan gobolka Amhaarada halkaas oo ay weli ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya jabhada Fano ee Amhaarada iyo ciidanka federaalka ah ee Ethiopia waxaana xusid mudan in dhammaan 8 saxafi ee lagu diwaan geliyay tirakoobka CBG laga soo qabtay gobolka Amhaarada kadib markii ay tabinayeen colaadda dabada dheeraatay ee gobolka Amhaarada ka aloosan إسحاق عكاشة سيبيا تي في وافي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي غدا دماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صوغ الكفتير وافي أب كلاسو الدك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.